와드리오테 롱투와마하이. 네, 비스밀라히 라흐마니 라힘. 알함두릴라히 랍빌 알아민 와살라투 와살람 알라 아슈라필 안비야이 와 무르살린 나비나 무함마디 와 알라 알리히 와 사하비히 아주마인. 다와 디알 쿠소 도와다 바르나미지 케니 인후 하베 월바 칸 카다와노 티피가 알아미가 유니버설 برنامجك في فسرات الهيوينكا ولي قواعد عامك هاي بين كوتشرنا حلقتنا ان شاء الله حلقتي قدام بيسي قواعد عامك هاويا حلقتها بين دم بلغ بلغ ان شاء الله تعالى توس وحينو قالينا في فسرات دي انه حبيت حبيت وفسرنا ان شاء الله تعالى قواعد فربضا بين كوتشرنا كاينو تفسير الاحلام وحينو كذلك الشيغني ادي رياضو اي لبا معنى لا يضحي اما لبا تفسير لبا تفسير هيك لليهين وحويه كل بكود وخير كبضن الهي سبحانه وتعالى يعني فرحد ودو يعني بلاذك ونقول دو ان للي ما دو ارنت كلي وحد عكتين ريا اركتو ريا داسي تاويش هيدو انا ضيقه هاين لكن ولالكا ولي هي اما صاحبك لي هي اما قف قرابته ولي هي اما قف علاقه ذي كقول ولي هي ارنت تا مركا وصاحبك حقك قال لي هي سي غيري او كلا marka qofka ay isagoo dhanuusanay mooyaan laga warinayo marka mid ama marka geeri ay noqoto adiga iska caafimaad qabtid oo saaxibka ama walaalka ama cid uu qadii dhaqtarka baa loo bastiyay oo laga deeriyay marka totally waxaad ogaanaysaa in tafsiirka riyadaas isaga ku socdo sidii qof hadduu arkay ilmo yar oo caruura ilmo yar oo caruura arko dabeytana ilmaha yar caruurta hadii uu riyo arko riyadaas inta badan waxa loo fasiraa isaga maaha ama labadiisa waalid ama khaadimka qofka shaqaalaha gurigiisa ka shaqeeya oo kale hadii uu riyo arko riyadaas inta badan waxa weeye qofka sayidkiisa uu shaqeeya ayaa iska leh qofka dumari waxa dhici kale samarmar in riyo riyo tuuninkeeda ama dad guriga la degani ay riyada kadalika iska leeyihiin waxa jirtay waxyaalo la fasiray waxa kamida qof bani aadan inuu riyo ku riyooday oo ku riyooday aabihiyo dab ku gubtay dabeytana waxa dhici karaysa inuu aabihi yar ka dib oo isagii riyada arkay oo dhintay dabeytana aabihi baa dab naar buu ku gubtay bimaana waxa laga wadaa waxa weeye naar jacaylkii uu qabay baa qalbigiisii galay oo gubay ama qof inuu ku riyoodo inay hooyadii dhimatay dabeytana noloshiisii baa xumaatay waayo noloshiisii waa hooyadii noloshiisii baa xumaatay waayo hooyadii baa madayska noloshiisa ahoo tii adduunyada tan keentay ay tahay ama qof kale inuu ku riyoodo inuu aadan dhintay dabeytana waa bihi dhintay oo ahaa kii dee noloshan keenay nabi aadan mid kale ku riyoonay madalba inuu dhintay marka hadda waxaa in yar kadib waxaa dhici kartaa qofka halka waxaa dhimanaya aabihii aabihiina dee waa iska madalba dee nabi aadan siduu dad kulan aabo ugu yahay ayuu baa bihiina u dhintay kadaalika qofka wuxuu arkayaa in indhihiisii wax ku arkayay ay xumaaday madalba macnaha wuxuu arki kari waayey uu indhihii beelay dabeytana ilmihiisii baa dhintay bimacnaa ilmihiisii waa quratu cayn ba ayay u tahay dabeytana ilmihiisii baa sidaa ku dhintay marka yani qawaacid aad iyo aad runtii u fara badan ayay tahay waxyaalaadii jeer laga fakero أحلامته هي تفاسيرته رنتي وحي لذي معاني هذه هذا فر بضن وهي تاي قفك بني آذن كي إنه وحا قرن أيوه وطريق الله مر أيوه وقرن أيوه وسيد الله فسر أيوه إنه قرته كتابك إلهي سنة النبي عليه الصلاة والسلام مهما هوينك قياستا مقعيضا وحيالا العكس هي لك لابد بدل أيوه إيه إنت وين نشيقني بانو مرين أيام أدان دبقو يرى النقضة وحيالا كتابك إلهي سبحانه وتعالى كم إذا المها ياري وادان نشيقني عاده وقال لقو فسري كذلك دنبسك وحال قوفة سريع عمل كحن كذلك غرقة أنت قفك بدأ قرقم وكل فتنة أنت قفك بدأ ذلك لولا قبطه وحال قوفة سريع أمنك إذ يغشيكم النعاسة ما نتمنى بوي لهي لي كذلك قيتك وحال قوفة سريع كلمة ونأكسن بستانك وحال قوفة سريع عمل ونأكسن بيتك وطن الشيغني والدمرك نورك وحال قوفة سريع سين الشيغني يعني وضضت وصنع قفك بدأ ذلك يكون دعوه دلالة ذي حق حديث النبي عليه الصلاة والسلام شعر كواتن كوفا سرني دينتا عانا وحلقو فسرها علمي قفك دوبر كأم ذو وحلقو فسرها حنون أما يعني عذر دعي دونا
ولكن النبي عليه الصلاه والسلام لقى سوريي نكي ويبي ذاك ويروح على خيقف دمر ومذو وتمه يدون سلاوك عسيهين ومدينه كبحضي وحوي النبي عليه الصلاه والسلام وباء المدينه نقل اليها مدينه تبتنا وباء يحنوي النبي عليه الصلاه والسلام روبك وكلا وحا لغو فسرا هدى مع علمي يا لغو فسرا مثل ما بعثني الله بهم الهدى والعلم كمثل غيث اي أيوة النبي عليه الصلاه والسلام وحول مديها يسو صارد يعني دينتا الله يمد هديه هديه يعني علمي الله يمد سيدي الروب اي أيوة النبي عليه الصلاه والسلام صلاتك مستقيم كا وضد توصن وحا لغو فسرا ولا ريال اسلام كمديت اسلام كا قولي وحا لغو فسرا جنده السمد وحا لغو فسرا دينتا اسلام كا كذلك قيل أو كلا وحلقو فسرا عزيقا يشرفتا آريقا وحلقو فسرا بركة فرضها وحلقو فسرا خير. نبي عليه الصلاة والسلام حديث ابن ماجة الإبل عز لأهلها والغنم بركة والخير معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. كذلك أيقا من تقي سدوب وقول نغضي وحل قف السراء قفك بنانا كي هديد وبحيي قفك كرس قضات هديد سيصيوت كرسو النقطي وحويا أي من تقي ومن تقي سدوب الليفليفي العايد في هبته كالكلب يعود في قيه أبو النبي عليه الصلاة والسلام. ظلمي وحل قف السراء ظلمات يا مقدي يا مذو شو حيا بخير اللي مضى هلاك بقى لقوف السراء تمرتا يجيت كتمرتا نوح لقوف السراء قفك مسلم كصالح ولكسن. كذلك ضبك وحال لغو فسرا فتنة وين شيغني نجوم تعلم ماذا لغو فسرا لما شذا قفك وحال لغو فسرا توبة دي سير قفك بلادك توبة كياني قيدها يوحي بيارها وحال لغو فسرا عمل قفك وناكسن تيما قعيدة يدل افتر كيدو هورينو أصور شيغني يوحي كذلك لميدا النبي يقول عليه وحا كذلك قصص كي كاميدا نبا ابن سيرين ويمد وعقول ابن سيرين وقبل بان خطبة ذي امان قول سدي طبعا ترى قبل بان مهر سدي وكالي امان خو يعني ريكي دي كدوني فرأيتوها في المنام سوداء قصيرة وحان اركيبو يلي هبين نمت كيما كان صيح ذي اني مذود هاي قابنت هاي فقال وحكو يلي اما سوادها فمالها مذو قيدو وحوله هذا واما قصرها او قابل ذي ذنا وعمر كذا وحال لي يكذب اي دمطي حول بضن ويقاتك تانيكي فالساس مكا ابن سيرين وكوف السري أرنتتا ابن سيرين الحجاج ابن يوسف الثقفي أي وحكر يوضي لما شعر يضوض ولا بدو مرة وحور العين تيا وعرك كسو الدقي مرك عرك كسو الدقين أي مد وحقبتي الحجاج تي كان وين نقطي طبعا تنوح على قويلي ابن سيرين بوي مد وكويلي برا انت هيك ورن ابن سيرين وحكويلي لما فتنا ودعي دونا اياد من سو قاري دونتا من سو قاري واي دونتا تو سو قاري الحجاج وفتنا دينك اللي ونشري ابن الاشعث تو سو قاري واينا وفتنة ابن المهلب مركا لبضا منا وسو قاري تي كان كذلك مو سو قارين مركا ابن سيرين تي هوري عطين كنا قلنا قبل قف قدو مركا يقول سنة قامنا ذي مذوبيت لما رمزي بو استعمالي وحو استعمالي لسان العرب مركا لذل فلان السواد هبل مذو بولي هاي وحال قوضا اي مال كثير حول بضن بولي قف كاسي رمزي قيل لما انه حود دورتي بدلالة المعنى والقياس والتشبيه ارنت ارنت لقو مثل ايام لقو قياس ايو طبعا تنبدا كي تشركي قبل هذا كا عمري كي سيبو كم مثلي قابن اي دار الربا مركا وحو يلي ادي ودي قابي هاي مركا قف عمري كي سيبو قابن سيداس ايو ارنت تاكو شيقي عبد الله بن مسلم بقى حلقه سوورين يا قال وحوي وعلى فريسان شري ابن سيرين مركي هوري مركا ابن سيرين لفريسان شري ايام كده دم اسكا تغيو قولوا ان دين الاسلام كبان كو في عينو كسور جيدو فرق ضالغا اي اباضيه لا يلاحظوا اي الله فريستاي ولا غابين شيعه اي وخيالها لم كمد يهين طبعا وحان اركاي بو يري وان ريوداي وحان كو ريوداي دد جناسدي النبي عليه الصلاه والسلام سيدا النبي ميت كي سيدا سيدا ونعش كي سيدا يا كو ريوداي ابن سيرين بارو ايمد وحا كو يري ارنت سا كو ريوداي فقال ما لك جالست اقواما هبلو ما حد رفع ريستي ضد دوني النبي عليه الصلاة والسلام دين تيسا أي دي أي دم ضد دوني إن النبي عليه الصلاة والسلام أي أصان بعض يذي بكوضة ضد دوني النبي عليه الصلاة والسلام أي أصان ما حك الرعي أيو كذلك كل شيء جاي نبى وحوي من ابن سيرين وعكويلي وحان أركي سيد ماذا حيق التاش سعري هي ذهب كسميسن ماذا حيق التاش ما صارن كسميسن الذهب كورن وعقولي فقال ابن سيرين اتق الله إلهي سبحانه وتعالى كعبسه أبها أيا ودن قرباء بلنبريا وانو اندبالي
وحانو دورينا او تكتيت شيكادا اللي كسو عليه ولا ريال ابن سيرين بان الو يمد وحكول ابن سيرين او الى رالا كان نقضي وحان كوري يوضي اني قو تاش الله ما ضحايق الله ما ضحايق تاش لصاري تاش كاسنا الذهب كسمي سي هاي وعقول إلهي كعبصو أبها وطن قرباء أبو تشوغا وحا وندبيري ها ندبيري إن أتمدد بودونيا قب نكي بعد ما تروح السمية عندي سوكي ودا قليي وحكسو صاري ورقد با وحكسو صاري ورقد أه إنو أبي ورقد وصو دلي قربها وكل هاي سو قاروان ندبيري muxuu isticmaalay marka ninkii ibn siri loo jiray madaxii uu isticmaalay uu ku fasiray marka riyaasad madaxnimo ama abaa qofka ayuu ku fasiray arintii labaad taashka ahayd taajki wuxuu ku fasiray wadan de galbeed ama bilaadul ajam way qoloyinkii roomkii fursigii qoladaasi taash bay isticmaali jireen boqoradooda isticmaali jireen tii saddexaad dahabkii baa wuxuu ku fasiray qofkoo indhabeelay way indhihii sidi waad qofka bilaad ka dahabka kala kaga qaalisan insha allahu taala waxaynu u guda geli doonaa imika inagoo barnaamijkeeni ku guda jirna haddana qaybtii xuruufti baynu bilaabaynaa xuruufta markaa sidatan baynu insha allahu taala walaalayaa u sharxi doonaa xuruufta alifta ilaa yaya ayaynu qaadan doonaa 26 xaraf xaraf walba markaa insha allahu taala waxaynu ka qaadan doonaa دور كلمه دو اف عربيت الف تاكو بلوبا مثلا لكن دما خلينا نفصل معناها كترجمه انه كل بتر كمدي دي حرف كي كلمه دي معنى كلا يرانيسا برك معناها انت الذين شيغو ايا وحا لاغو فسرينا ان شاء الله تعالى كو بلوبا دونا برك ور وحايد ان حقدان ان كو بلوبين لكن هذا ان شاء الله تعالى وحوا ملها وينو ان شاء الله تعالى اسك بلوبا دونا حرف الف كتين كو بلوبنو اب اب بينو هريا اب ابها اب محاي بحال لاغو فسرها imika laga bilaabo kelmadii fasiraadeedii baynu galeynaa aabaha waxaa lagu fasiraa kii ku tarbiyadeeyey ee ku taadiibiyey quruxdaadii iyo cilmigii waxaad leedahay oo dhan ee ku siiyey marka aabuna ilmuhu wuxuu jecel yahay buu la jecel yahay fakullu ruya alab tubashir bilkhayr aragtida aabuhu hadii jeer bushaaro khayr oo wanaagsan weeyaan isagoo xanuunsanaya mooyaane ama murugaysan hadduu xanuunsanaya ama murugaysan taasi waa ibtilo adiga lagu ibtilaynayo xoolahaaga iyo maalkaaga iyo xaaladaada waxaana dhici karaysa aabuhu inuu run xanuunsanayo waa uu jecel yahay inuu ku arko marka waxaa kugu waajiba inaad u degdegtid odayga inaad u degdegtid ta labaad ibriiq kelli kelligana inu shaaha ku cabno ama aynu ku weysaysano qofka ku riyooda kelliga waxa weeyaan ama ibriiqa lagu riyo waxa lagu riyooda micnihiisa waxa weeyaan waa qofka kuu shaqeeya ee adiga biyaha kuu shuba ama cuntada kuu diyaariya ruyadiisu waa kolba xaaladiisu siday tahay haddii markaa kelligaasi u qurux badan kelliga dadkaan garanayn waxa weeyaan matalan babkaanu shaaha karsanayno baalka aynu dabka saarnayn ku karsanno marka haddii uu qurux badan yahay kelligaasi oonu daloon lahayn oonu jabnayn taasi markaa waa bashaaro wanaagsan oo xoolo iyo caruur iyo qurux xaal wanaagsana haddii aad aragtid in kelligaasi uu uskag yahay uu foolxun yahay waxa weeyaan qofka ku shaqeeya qofku khiyaamaynaya oo khaayin buu yahay haddii uu jabana xoolo ayaad waayeysaa ama ilmaad waayeysaa oo kaa dhimanaya ama camal baad wanaagsan ood shaqaysanaysay ayaad kadaalika aada waayeysaa taasi waa kelmaddii labaad waxaynu u guda galaynaa kelmadda irbada ibra ama irbad irbada waa garanaysaa irbada wax lagu talo irbadu waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa arrin bay isu keentaa irbadu waxay isu keentaa dunta la geliyo iyo waxa lagu tolayo ayay kada waxa la tolaya isu keentaa marka taasi waxaa lagu fasiraa labada qof ee isqaba inay nolol wanaagsan oo fiican oo khilaaf iyo dhibaato lahayn inay labada qof ay ku wada noolyihiin irbada marka haddii la geliyo irbada marka waxa weeyaan arsaaqdana waa lagu fasiraa risqiga wanaagsan laakiin haddii ay jabto ama ay maarowdo ama ay noqdo adigoo tuuraya ama aad jirkaaga geliso arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn oo fadeexadii ka dambeyso oo arsaaqadu yar tahay oo guurka qofka banaadankee aanu guur wanaagsan aanu ahayn tayib ta waxayna u xigta ixraam ixraamka la xidho qofka binaadankii maradan caadi qofka uu xidho markuu xajka ama cimrada tagayo taasi waxaa lagu fasiraa qofka binaadankii inuu ka fogaanayo dumarka ee xaaraanta uu ka fogaanayo ee zuhdi ay ula imanayo kadaalika markuu qofku hadduu iska saaro taasi waxay sheegaysaa xallu zawjati lizawjiha hadduu ninku markaa isqaawiyo iska saaro matalan bay ixraamkaas uu xidhnaa taasi markaa waxay caddaynaysaa qofku inuu guursanayo markaa qofka aan weli guursanin ee acsabka ee weli guursanin ixraamkaasi guur buu u yahay iska saaridiisu hadduu qofku ixraamkaa xidho uma ka tagana waynu ogaadaa inay bushaaro u tahay inuu ama xaj ama cimro uu la iman doono
taasina waa taa insha Allah ta'ala waa waadax baan umaraynayaa ilaa imika waxay noogu xiga adaan eedan bay noogu xiga qofka inay qaddo eedan ku riyoodo waxay noqon kareysaa inuu qofku dhawaan xajka tagi doono hadii Ilaahay ila hadii qofku dhageysto ama uu maqlo qof eedaamaya waqtigii salaada aan ahayn taasi waxa weeyaan tuugo waxba la xaday waxba la dadba wax looga digaya marka intuu tuugta la iska ilaaliyo markaas oo kale weeyaan hadii eedaanka la eedaamayo meel dheer qofku intuu istaago uu ka eedaamayo ama aad ka eedaamaysid meel sare taasi waxa sheegaysa makaanadaada inay makaanad sare ay tahay oo dadka saalixiinta wanaagsan aad ka mid tahay qofka bidca soo galiya eedaankana waa dulmi iyo dalaal iyo dhibaato iyo hallow iyo qofka banaadku isku dayaya wax xun inuu nashriyo ama uu la yimaado haye qofku hadduu imaam ku riyoodo isagoo imaamada tujinaya taasi waa arrin wanaagsan waa imaamatu naasi sharafun cadiim sharaf weyn weyn arrintaasi diinta islaamka wilaayadda islaam meel bay kaga dhacdaa wanaagsan qofku hadduu ku riyoodo imaam riyadiisaas waa riyo wanaagsan qofka dumarkii hadday ragga tujiso oo iyadu imaamad tahay xagga hore gasho taasi waxay sheegaysaa qofkaas lagu riyooday inay dhimanayso maxaa yeelay marka keliya ee qofka dumarkii ay ragga ka horeyn karayso salaada ama ay tuji ama ay hoggaanka iyadu ama ay ka horeysa ragga laynka safuufta ragga waa inay dumarku ka dambeeyaan laakiin hadday marba safka soo gashay ragga ka horeysay taasi waxay sheegaysaa in la ka kaanfay oo janaasadeedii lagu tukanayo qofku hadii uu ku riyoodo isagoo tukanaya dadka tujinaya laakiin qibladii ma aha dhinac kale uu ku tujinayo waa qof khaayina waa asxaabtiisii khiyaamadeeyey oo bidco la yimid oo arrin maxduur oo ilaahay raalika ahay la yimaada qofka hadii uu arko isagoo dumar tujinaya wuxuu markaa qofkaasi madaxweyne u noqonayaa ama uu boos u noqonayaa ama uu madax u noqonayaa ama guddoomiye u noqonayaa dad daciifa oo masaakiinoon baawar lahayn oo xoog weyneyn hadaba uu dumar u tujinayo qofka hadduu tujinayo rag iyo dumar waxtaasi waxay sheegaysaa in laga yaaba inuu qaadi noqdo uu dadka kale xukumo haddii uu dii qof wanaagsan oo arrinta ehel uu yahay tayib imaam bay noogu dambeysay waxay noogu xigta ibil waxay noogu xigta kelmadda a micnaheedu a yahay yacni qofku inuu matalan ba geel ku riyoodo geel waxaa lagu fasiraa ay culimmadu ku fasiraan safarka yacni daalka badan leh qofka wax arkay haddii uu niyeynayay matalan ba inuu adduunyada safro oo kale haddii uu xaji doonayay inuu tagana uu xaji doonaa qofka xanuunsanaya haddii uu geel arko taasi waxay caddaynaysaa inuu yacni firaaq inuu dhibashaba uu ku dhow yahay qofka arka inuu geel badan qof arka isagoo dhex taagan xoolo fara badan iyo nimco fara badan buu qofkaasi helayaa qofka ku riyoodo inuu geela neef qalay geela taasi waxay sheegaysaa qofka gurigiisa lagu qalay inuu qofkaasi uu dhiman doono ta ku xigta waa insaan qofka ku riyoodo qof laakiin qofkii aanu garanayn taasi waxay sheegaysaa cumri dheer qofka inuu riyooday inuu cumri dheer leeyahay wafalaaxun fi lardi inuu yani wanaag dhulkan uu ku noolaan doono iyadoo riyad fara badan oo wanaagsan halaa tacala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura tayib taa waxay noogu xigta kelmada layla ah bakayle bakaylaha arnab weeyaan marka waa bakayle soomaalida tiraahdaa bakayluhu waa xayawaan fulaya oo yani dhalid badan marka waxaa lagu fasiraa qofka dumarkaa haddaad markaa aragtid inaad hurdada dadku aragtid inaad qabatay bakayle ama aada meel ku xidhay taasi waxay kuu sheegaysaa inaad guursan doonto haddii markaa aada gowracdid ama aada qashid taasi waxay kuu sheegaysaa inaad xaaskaaga furi doonto ama ay kaa dhiman doonto haddii aad dhex taagantahay bakayle fara badan oo nambarkooda fara badan yahayna waa arsaaqad fara badan iyo dayn aada iska bixin doonto iyo arsaaqad waasica oo fiican taasi weeyaan insha allahu tacaala hadduu qofka ku riyoodo leexo urjuuxa waa leexada weeyaan leexadan caruurta ku ciyaarta ee saa warwareegta taasi waxa weeyaan isbadbedelka qofka ay sheegtaa iyo qofkaas inaanay noloshiisa nolo sugan oo degan aanay ahayn qofka shaqeeya rujuuxada riixriixana waa qof dalaal iyo munaafiqnimo ku nool walciyaadu billaah tayib waxay noogu xiga izaar wax la idhaahdo waa inta hoosta la xidhay hoosta lagu guntado oo kale taa waxaa lagu fasiraa diinta waxaa lagu fasiraa qofka dumarka ah weliba iyo qofka dumarka baa lagu fasiraa haddii markaa waxaasaad guntatay uu wax nadiifa yahay uu dhar jirkaaga asturay taasi waxay sheegaysaa inuu yahay diintaadu ay fiican tahay
qofka walmaratu fi khayr qofka dumarka ay kula joogana khayr bay ku sugan tahay hadii waxaas la xidhay hostel iskaga xiray lagu intadeena hadii uu casaan yahay wali qofka dumarka ay ku lagu riyoodo qof dumaroy waxaas oo cas xiran arintaas uma fiicna wax weyn qofka dumarka tareeq wanaagsan kuma jirta tareeq xun bay maraysa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka cabsooto ay ogaato ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu arkayo hadii xitaa dadku heerki kari waayaan marku hadii jeeri isaarka la xiray yahay waxa la guntay yahay si fiican loo gunto oo si adag loo gunto taasi khayr iyo cifad iyo nadaafad iyo wanaagsan ayay sheegaysa yuwarisa waatikum warishan bu ilaahi subxaanahu wa ta'ala yiri qofku hadii uu ku riyoodo ahdaab wax la ilaahdo xirimo waa maxa weeyaan waa baalasha waxa yar yar mid midow xirimaha aynu nahno indhaha qofka binaadamka ilaahay ugu ilaaliyo taasi waxa hadda qofku ku riyoodo kuwaa waxa weeyaan shaydaanka ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka xifdiya diintaadii iimaankaaguna waa fiican yahay bay taa micnaheedu tahay qofka arkay inay xirimahaasi ay cadaadeen taasi waxay sheegaysaa murugo iyo xanuun ayay taa arinta taasi kadalika inoo sheegaysaa libaaxi baa inoo nimid asad waa libaaxi waxa weeyaan waa boqorkii kaymaha qofka ku riyooda inuu libaax inuu libaax saaran yahay qofkaasi guul fara badan buu helayaa cadowgiisana guul buu ka helayaa ama arrin khatara ayaa ku dhacaysa qofka ku riyooda inay lagdamayaan isagii libaaxu waxa weeyaan mansilad weyn oo sare oo sharaf leh ayuu qofkaasi gaarayaa qofka ku riyooda inuu asadku inuu libaaxaasi gurigiisa soo galay ama magaalo soo galay taasi waxay sheegaysaa libaax marba hadduu xaafad dhex maalmeeraystay ama uu magaalo soo galay ibtilaaga ku dhacaya ama imtixaan ayaa reerka ama xaafadda uu soo galay ayaa ku dhacaysa wallahu subxanahu wa ta'ala aclam kaanahum xumur mustanfira farat min qaswara buu ilaahay yidhi kulliba tafsiirka aayadkan aynu sheegayno waqtigeedii ama barnaamijkeedii ma joogno qofkii kulliba aayaddaa garanaya micnaheeda ayuunbaa ku tabiqi karaya arrinta tan ayaa inooda jeer aynu ka hadlayno waqtigii waa iska dhow yahay baanu malaynayaa tan oo balaan inoogu dalo tan inoogu xigtaa waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa ism magac hadduu qofka binaadamka magac dhawaaqi uu ku riyoodo magacaasi yani macaani fara badan buu leeyahay hadduu khayrul asmaa yahay maxamed iyo cabdullah iyo axmed iyo maxmuud magacyadaasoo dhan waa magacyo wanaagsan khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baa qofkaasi u helayaa laakiin qofka binaadamka hadduu ku riyoodo magacyo dagaal ah ama dhibaato ah xarb dagaal oo kale jamr dab oo dhagax daba oo kale iyo wixii lamid ah magacyadaasina magacyo fiican oo wanaagsan runtii maaha xalqadan intaasaan insha allahu tacala aan kusoo koobaya ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaya inaynu khayr ku kulanno dhammaanteen ba adii ilaahay yiraahdo wallahu subxaana wa tacala aclam ilaa intaan kulmayno insha allahu tacala habeen dambe waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fii amaanillah. Waad riyootay runtu waa maxay?